xilli dhowaan lagu waday in gobollada dhexe ee dalka laga hirgasho maamul lagu midaysan yahay ayaa maanta waxaa isi soo taagay musharaxii ugu horreeyey ee u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka maamulka lagu waday in laga hirgasho gobollada mudug iyo galgaduud. Bayaan Cali Guuleed oo maanta shir jiraati u qabtay magaalada Cadaada ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada mudug iyo galgaduud, wuxuuna tilmaamay in haddii la doorto uu diiradda saari doono adeegyada bulshada. waxaan fokuska saarayaa marka u horeysa dib u heshiisiinta, waxaan ku xijinayaa tasiilaadkii guud oo caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nolosha guud. anigoo jecel inaan qof walba geed la fahiisto hoostiisa, una soo diyaar garoobay meel dheerna aan ka idlo 24 saacad diyaarad soo saara. waxaan go'aansaday dalka iyo dadka inaan waxu qabto. musharaxa ayaa sheegay inay jiraan musharaxiin badan oo u loolamaya qabashada xilka madaxweynaha, hase yeeshee isagu uu doortay inuu u tartamo xilka madaxweyne ku-xigeenka. dadbaanbaa madaxweyne u ordaysa dad degaanka u dhashayna ma aha, inta badankood waa kulli magac guud bay ka wataan maahane. wax hadda cusub oo aan ugu kordhinayaan ma jirto. waxa weeye marka madaxweyne ku-xigeenka waxaan u doortay madaxweyne ku-xigeenku madaxweynaha wax alla wixii hawla uu qaban lahaabu inta badan qabtaa hawshaasa ay u kaliftay marka inaan Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Beyle oo ka mid a waxgaradka ka soo jeeda gobollada dhexe ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo musharaxan cusub ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka. waaweye bismillahi raxmaan raxiim. marka hore waxaan soo dhoweynahayaa Hayaan Cali Guuleed oo soo sharaxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka samaynta gobollada mudug iyo galgaduud, iyadoo aan aqoon u leenahay asaga shaksiyaantiisa. waxaan u leenahay aqoon nin ku dhashay gobollada dhexe oo ka soo shaqeeyey oo dadkeeda kala yaqaan. laakiin waxaa muhiim ka ah inaan wax ummadaan u baahan tahay nin ku shaqeynahayaan rabnaa inaan soo dhoweyno. lambar wan, imtixaankii koowaad oo markaan salaamay aan weydiinay maxaad qabanaysaa oo dalka fog aad uga timid oo usoo aaday gobollada dhexe, wuxuu noo sheegay inuu ka bilaabi doono dib u heshiisiin gobolladan oo 30 sano dagaal ka socday, iyo burburkii dowlad la-aaneed oo 25 sano dowlad la-aaneed ka jirtay, in uu ka bilaabi doono dib u heshiisiin geed dheer iyo geed gaaban uu fuuli doono ballanqaadkiisa. markaas kadib uu horumarinta ku xoojin doono biyo iyo waxbarasho iyo shidaalo iyo shidaal aan dhahayn dekedo iyo eraboro iyo horumarin guud uu ku ballanqaaday inuu ka qaban doono. aqoonna waxaan u leenahay in uu haddii uu ka dhameeyo wax ka qaban karo. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.